gudoomiyaha degmada Holwadaag iyo gudoomiy ku xigeenka arrimaha bulshada degmadaasi waxay maanta dhagax dhigeen wadooyin dhowr ah oo dhex mara suuqa weyn ee Bakaaraha iyadoo wadooyinkan la saaray interlogiyo ama dhagaxaanta isgasha waxaana halkan ku yaala goob ganacsi isla markaana waxa ujeedka arintan gudoomiyaha ku micneeyay mid qayb ka ah bilicda degmada iyo waliba barnaamijkiis xilqaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka gudoomiy ku xigeenka arrimaha bulshada degmada Holwadaag iyo gudoomiyahaaba waxay indhindheeyeen shaqada ka socota wadooyinka laamiyada dhawaan la saari doono iyadoona gudoomiyaha degmada iyo gudoomiy ku xigeenka arrimaha bulshada ay dhagax dhigeen wadooyinka qaar ee loo sameynayo interlogyada dhagax dhigi kadib waxa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah dadka ku nool degmada Holwadaag oo ka mid ah 17 degmada gobolka Banaadir iyagoona gudoomiyaha ugu mahadceliyay qaabka ay u dhisayaan wadooyinka muhiimka ah isla markaana sidoo kale ka faa'iideysta dadka ku ganacsada suuqa weyn ee Bakaaraha qoto bilicda caasimada sida ay kaga hadleen maamulka dhanba waxaana aan hadda gacanta ku qabanaynaa inta insha Allah inta kale taa dhiman degmada Holwadaag iyo ku xigeenkiisa inay maanta noo yimideen oo ay noo fureen noona dhagax dhigeen wadooyinkaas ka kooban dhowr wado oo midda ka timaada Buseejo Buseejadii hore marka degmada Holwadaag Mustaf Cali Ahmed iyo gudoomiye ku xigeenko ila jooga ayaa sharaf weyn inoo ah oo gaar ahaan noqon qayb qaatay oo anagu abaabulay nugu guwaabiyeen wadadan in ay noo dhisaan dhankiisa gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada degmada Holwadaag Maxamuud Cali Xasan Maxamuud Dheere waxa uu sharaxayaa ahamiyadda interlogyadan ay u leeyihiin wadooyinkan isagoona tiriyay magacyada qaar ee wadooyinka saddex wado oo isgoysa laga sameeyay interlog wadooyinku way magacyo badan yihiin laakiin waxyaabo ay caan ku yihiin ayaa rabnaa inaan soo qaadano runtii wadooyinkan waa suuqii boostajada waxaa meesha ku taal baar dheere boostajada gubta boostajada ceelasha bakhaarka caanka asaga Lamumba dhabarka dambe suuqa Khaliifa iyo goobo kale fara badan runtii kuwa ka horreeyay kuwan waa la soo dhisay oo ama gadaal ka mara ama hore ka mara kuwaana waa dhismayaashii socday ayay ayaguna ka mid yihiin iyo horumarka uu ku tiigsanayo ama uu socdo suuqa Bakaaraha gabi ahaan gudihiisa iyo daafihiisaba intaba meeshaan waxay kale muhiim ku tahay waxaa ku yaala Bakaarada ugu badnaa Mustaf Cali Qeyre gudoomiyaha degmada Holwadaag ayaa sheegay wadooyinkan ay maanta interlogyada dhigeen ay qayb ka tahay buu yiri barnaamijka isxilqaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu sidoo kale xusay inay ka qayb qaadanayso bilicda degmada Holwadaag. Waad aragtaan hoosha ka socota degmada Holwadaag gaar ahaan waaxda Xawataako. Runtii waayadaanba waxaa ka socday dib u dhis wadooyinka ah. Waana amarkii gudoomiyihii gobolka Banaadir aan duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo halku dhigiisan ahaa balad nadiif ah oo nabad ah. Anagoo taa ka duuleyno iyo barnaamijkii uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo ahaa isxilqaan ku dhiso dalkaaga isxilqaan ku dhiso maxalla gurigaaga anagoo marka hadafidaasi ka duuleyna waxa inoo suuro galay in maanta ilaa iyo in ka badan saddex wado maxal yiraahdaa la dhiso dadka dadweynaha deegaanka iyo ganacsatadana aadan ugu mahadcelinayna sida quruxdo badan ee nala qaateen ee nala arkeen ee garab nagu siiyeen isagoo hadalkiisa sii wato waxa uu digniin adag u diray dadka wada gawaarida BLK waxaana ugu digay in aysan boosteejo ka dhigan meelaha laamiyada la saaray interlogyada cid lagu arko waxaa laga qaadaya ayuu yiri talaabo sharciga waafaqsan digniin ah qolooyinka caadeystay ee meeshaani ka dhigtay boosteejo meeshaani boosteejo waa ugu dhamaatay waxaan rabaa inaan baaq dheer u diro boosteejo meeshaan way ugu dhamaatay gaarigii lagu arko ama ayadoo meeshaan boosteejo lagu arko waxaan ka qaadi doonaa waa u sheegayna mar kale tilaaban ka qaadi doonaa tilaab waafaqsan sharciyagaasan ka qaadi doonaa meeshaan boosteejo ma ah meel walbo interlog la dhigo boosteejo ma noqonayso meel kale geysta marka maamulka gobolka Banaadirna waxa uu ku hoolan yahay sidii uu u sameyn lahaa boosteejoyin laakiin boosteejo gacan kurimis ah ama dadka deegaanka lagu dhibaayo ama ganacsiga lagu dhibaayo anagu raali kama nihin Fadumo Cabdu Qadir Shabeelle TV Muqdisho